halkaasi waa cadaalad darro erigeyga waan sheegayaa dadbadii aan jeedin lahayn dadka qulubtooda kula hadli lahaa in ilduuf xisbiga ka dhacday ama talagal ha noqoto waxba ta gaari maayo ama ilduuf ha noqoto taa halay ogaado dadle maxamed cilmiil cabdicasiis buu yahay milxiis u ahaa uma aan hayna anaa ka horeeyay anaa soo sharaxaada soo sheegayay raganimadayda iyo rabitaankayga ayaan ku soo mataqaanaa ordayay ninka cabdicasiis la tartamayay ee waxa lay shirki gabiile u galay anigu ahaa haddaanu aniga iga baqaynin haddaanu aniga ordayn si mataqaan cabdicasiis gabiile oo dhan xalay islamu soo sawireen madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi guddoomiyaha xisbiga kulmiye maxamed kaahin xubnaha hoggaanka xubnaha golaha dhexe xisbiga waan hambalyeynayaa cabdicasiis maxamed somaale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga hambalyaan leehay intii codaysay iyo intii aanay codaynbana waan hambalyeynayaa laakiin khudbaddii aan jeedin lahayn dadka qulubtooda kula hadli lahaa in ilduuf xisbigaa ka dhacday ama talagal ha noqoto waxba taa gaari maayo ama ilduuf ha noqotee taa halay ogaado waayo dadkii codka aan bari lahaayeen la hadli lahaayee shucuurtoodaan soo jiidan lahaa walaalayalayma siin halkaasi waa cadaalad darro halkaasi waa cadaalad darro erigeyga waan sheegayaa cabdicasiis waan habaliyeeyey waan la shaqaynayaa kaayagii helaba kii kaluu ahaa labadaydba xisbayahan baanu nahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilandna wuxuu muujiyey inuu labadayadaba codkii aanan sino taana waan ku hambalyeynayaa si uu mataqaanaa hooyadii aabihii kalba kee la cadaabaa uga dhunto lafteedii oo hadhow aanay noqon mid laysu qabsado taana waan ku hambalyeynayaa hal qodob baan halkan rabaa inaan ka sheego 10 minit baa khudbadda markii horena la siiyey 10 minit barnaamijkana way ka horreysay taana guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe oo seedigaya waan ugu cudurdaarayaa sababta u nooga tegay anugu waxaan rabaa xisbiga kulmiye halkan waxaan ku hayaa buuggii 2010-ka lagu soo doortay xisbiga khudbaddii aan soo qortayna waa taalka ay taalla ku noqon maayo oo waa caadi halkaa wakaa buuggii 2010-ka lagu doortay kulmiye ninka ilaa xilligaa taariikhda sidaa u hayay rekoordka ayaan ahaa waa qadar alla waan tartamay meel fiican baan soo gaadhayaa cid kasta oo igu dhiirigelisay oo i taageertay oo isoo mataqaanaa muxuu ahaa isoo riixday waan u mahadnaqayaa 3 sannadood ayaan anigu musharaxnimada soo waday cidda le maxamed cilmiil cabdicasiis buu yahay milxiis u ahaa uma aan hayna anaa ka horeeyay anaa soo sharaxaada soo sheegayay raganimadayda iyo rabitaankayga ayaan ku soo mataqaanaa ordayay maalintan haafayo ka iska casilayay maantoo kale ahayd dad badan baa igu lahaa waar shaqada hay-adaha ka tegin ha tegin mataqaanaa muxuu ahaa kulmiyo muxuu ahaa markaa xisbiya oo doorasho la ordayo in muxuu ahaa aan u bareeray markaasoon kaambayn manageriskii ahaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa qadar alla halkaa ku niyo jabi maayo waan ka sii socon doonaa waan wadi doonaa waan ka shaqayn doonaa waxaan aaminsanahay in maanta tani cashari ahayd anigu weligay wax maan doonan doorashaa wuxuun baan dhisi jiray laakiin iminka intii aan ku jiray wax badan baan kala bartay cidna calalxumo ugu qaadi maayo xaq baana qofka codkiisa u leeyahay kii doortay iyo kii aan dooranbana waxaan leeyahay hambalyo guddoomiyaha la doortay maxamed kaahin iyo guddoomiye ku-xigeenkana waxaan leeyahay xisbiga kulmiye wuxuu u baahan yahay reform anigu waa taladayda in dib loo reform gareeyo oo la eego galdaloolooyinka jira kulmiye muxuu ku fiican yahay muxuu ku xun yahay muxuu opportunities haystaa sidee halkaa looga dhaqaaqaa maadaama uu xisbigu yahay gaadhiga dimuqraadiyadda aynu ku gaadhayna mataqaanaa ku exercise karayna baawarkeenna waxa weeyaan in gaadhigu mar walba maintenance buu baahan yahay in la dayactiro in mataqaanaa muxuu ahaa la hagaajiyo in kolba saliidda laga bedelo markaa taasi markaa la eego muxuu ahaa managementka waxa ladhaha SWOT analysis guddoomiye maan ku yar dheereeyey SWOT analysis baa la sameeyaayo SWOT analysiskuna waxa weeyaan marka organization dib loo qiimeynayo kulmiye muddada uu jiray aynu dib isu qiimeyno heerkeenna dib u eegno qaab dhismeedkeenna dib u eegno ilaa heer degmo aynu gaadhsiino fundraisingkii aynu sameyno qaadhaankii ha la bixiyo dhallinyarada oo ah awoodda xoogga ah aynu ka shaqaysiino xisbigu yuu noqonin
maalinta doorasho loo baahan yahay in xafiisada lagu soo noqdo dadkana loo yeero waa inuu functional xisbigu noqdaa oo institution noqdaa shaqeynaya xisbigu waa inuu dawladda dabagala oo qorshaha qaranka national development planka iyo barnaamijka xisbiga la isku xiraa een waxa soo dhan waa in kala shaqeynaya gudoomiye kama tagayo adii gudoomiye ku xigeen adii maxamed kaahin halkana waxan lahaa markii hore een aad wax badan ka sheegtid laakiin waxa dibaan saga dhiganaya oo waxna hoos baa loo yiraahdaa waxna kor baa loo yiraahdaa oo aad baan idin hambalyeynaya kulmiye guul maxamed kaahin axmed iyo abd caasiis iyo hoggaankana aynu kula shaqeyno sidayna muuse ula shaqeynayna iyo maxamed kaahin si ka badan waan ballan qaadayaa haddaas lahaydeen maxamed cilmi baa cadhoonaya cadhoon maayo haddaas lahaydeen meelahaas wax ka qaban doonaa ka qaban maayo haddaas lahaydeen milxiis buu cabdicasiis u ahaa ninka cabdicasiis la tartamayey ee waxalay shirkii gabiilay u galay anigu ahaa haddaanu aniga iga baqaynin haddaanu hanigo ordayn si mataqaan cabdicasiis gabiilay oo dhan xalays lagu soo sawireen ilaa wasiiradeeda waxaan leeahay intay i codaysay waan idin hambalyeynayaayo masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121